دولد فدرالك صوماليا يوغلها قرمد ميدوبي ايا كلا سيحدين شيس اسكاشي اح او رسوب كاسي او كلو غهر مرين ايو اداجينا بلشدع كلان دادك لوغو وعي قلين اي قطرت عدو كاكنسر كا او يكيقيب قلين مسولين كترسن دولد يو مهد عافمات كا يالوغ ابتاي مقاردة مقدشو تليا عيدن كالولكا ايا حقي جيين لدليه الجوغ يالسر سرو مهموا ارجح السدع الشباب wararka dibadana waxaa ka mid ah laba nin oo lagu eedeeyay inay dileen nin beerley ah dalkaasi Koonfur Afrika isla markaana ay ka dhasheen rabshado jinsi naciib ah ayaa maanta la soo taagay maxkamadda. isku soo noqod wacan magacaygu waa Cabdullaahi Qorshe warka TV ga qaranka caawa ayaa idinla socodsiinaya taariikhduna waxay ku beegan tahay 16ka bisha 10aad sanad 2020ka siyaasiyaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka sanadlaha ee bangiga adduunka iyadoo sanadkana Soomaaliya ay ka hadashay isbeddelada dhaqaalaha dalka iyo qorshayaasha horumarinta maaliyadda dalka Abdulli Ahmed Qorane ayaa warkan si aan ba qaadaya. Si hayaha wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee bangiga adduunka iyo dawladda Soomaaliya kaasi oo looga hadlayo arrimaha dib u habaynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in sanadkan shirka si gaar ah diiradda loogu saaray saameynta dhaqaale ee xanuunka COVID-19 iyadoo bangiga adduunka uu ballan qaaday taageerada joogtada ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrinkaasi ka hadlayna waxa uu yiri, waxaan ka qayb galnay shirka sanadlaha ah ee bangiga adduunka iyo dawladda Soomaaliya oo aan uga hadalnay isbeddelka maaliyadda, dhammaystirka qorshaha lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo saameynta coronavirus ee Soomaaliya. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka ee Afrika, Hafiz Gam, oo shirka nagala soo qayb galay iyo taageerada bangiga ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Beyle oo arrinkaasi ka hadlayay iyada oo lagu guda jiro xilligan oo uu jiro hoos u dhac dhaqaale iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya weli dadaal ugu jirta sidii ay u dhammaystiri lahayd shuruudaha barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Cabdulla Qorane, warbaahinta qaranka. Kulan looga hadlayay ama dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaramada midoobe ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi ah oo xoogga saaraya arrimaha horumarinta adeegyada bulshada. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warkan si aan ba qaadaya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa wada saxiixday heshiis iskaashi cusub kaas oo hagi doona si dalka iyo qaramada midoobay ay wada shaqeyn doonaan 5 sano ee soo socota si dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Heshiiska iskaashiga horumarinta waarta ee qaramada midoobay ee UNICEF ayaa lagu qabtay caasimada Muqdisho, waxa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uga qayb galay siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar iyo wasiirka qorsheynta maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo hadal kooban ka jeediyey ayaa ku tilmaamay heshiiskan iskaashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaramada midoobay mid taariikhi ah. Wuxuu ku amaanay gacanta ee qaramada midoobay ka geysatay in Soomaaliya hesho nabad, ammaan iyo horumar. Dhanka qaramada midoobay, mas-uuliyiinta goobjoogkaha waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay James Swan iyo isuduwaha arrimaha bini'aadanimada qaramada midoobay Aden Abdulmullah sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ee qaramada midoobay. Heshiiskan cusub ee UNICEF ayaa bedeli doona heshiiskii horey isagoo kalay ahaa kaas oo waqtigiisu ku yahay dabeecadda sanadkan. Heshiiska UNICEF waxa uu matalayaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaramada midoobay ay u wada go'an tahay inay wada shaqeeyaan si loo taageero hiigsiga 2030-ka horumarka waara iyo himilooyinka horumarka waara ee loo yaqaano SDGC. Hiigsiga waa baaq caalami ah oo la rabo in lagu ciribtiro saboolnimada, lagu dhowro adduunka, laguna horumariyo nolosha iyo horumarka qof kasta meesha uu doono ha ku noolaadee. Waxaa heshiiskan meel mariyey dhammaan xubnaha qaramada midoobay sanadkii 2015-kii isagoo qayb ka ah heshiiska 2030-kii oo dhabaha u xaaraya qorshaha 15-aad si loo gaaro himilooyinka SDGs. Si gaar ah heshiiska cusub ee UNICEF wuxuu sharaxayaa habka qaramada midoobay ee u damacsan tahay inay u taageerto mudnaanta dowladdu u leedahay iyadoo majaraha u haysa dhibaatada ugu muhiimsan
ee waxqabadka heshiiskan waxa uu la jaanqaadayaa kuwa ku xusan qorshaha qaranka sagaalaad ee Soomaaliya ee loo yaqaano NDP9 haddii la xusana kale ah siyaasad loo dhan yahay dib u heshiisiin amni iyo ku dhaqanka sharciga horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Cabdul Mawle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in UNICEF ay ogolaan doonto hay-adahan caalamiga ah iyo saaxiibadeeda inay wanaajiyaan waxyaabaha asalka ah ee sababa nuglaanshaha daba dheeraatay iyo sidoo kale xasilooni darrada caqabadaha ku noqotay siyaasadda iyo horumarka loo dhan yahay ee Soomaaliya tobanayadii sane ee tagtay. Tiro mas-uuliyiin ka socotay qaramada midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday bulshada diblomaasiyiinta ayaa joogay munaasabadda halka kuwa kale ee qaab online ah uga qayb galayeen. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Kulan bulshada looga wacyigelinayay khatarta cudurka kansarka isla markaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ibrahim Maxamed Aadan Faransa ayaa warkan sii eegaya. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen macadka Hagarla iyo Somalia Cancer Society ayaa looga hadlay sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa dhibaatada cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha iyo sida looga hortagi karo. Ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhaqaatiir iyo aqoonyahanno. Dr. Isa Aamina Aadan Maxamed oo ah agaasimaha cisbitaalka Caawa Cabdi iyo Cabdiweli Maxamuud Warsame oo dahabshiil ka socday oo qabanqaabada kulankan lahaa ayaa si wada jir ah waxay u faahfaahiyeen halista cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha. Anaga haddaan nahay heer Caawa Cabdi, waxaan soo aruuriyey ilaa 11 kays oo inta badan iigu yimid xaalad late stage, stage 4, stage 3. Sida la socotaan, kansarka laguma daaweyn karo waxa la yiraahdo one discipline, waa the only disease oo maxaa la yiraahdaa, tusaale kale markaa malaria ka hadlayo kale, waxaa suurtagal ah in one internal medicine ama doctor pediatrician uu ku filan yahay, ama as in general practitioner ku daaweyn karo. Laakiin kansarka wuxuu baahan yahay wax la yiraahdo multidisciplinary team oo loo baahan yahay ilaa 4-5 dhakhtar. Dunyadu waxay ka kooban tahay institutions ay uruga isu tagay markay iswada kaashadaan dhammaantood ay hal hadaf xooggooda saaraan, waxaa suurtagal noqonaysaa in bulshada ay si wadajir ay ku baaraan hadafyada ay raadinayaan. Dr. Cawaale Cabdullaahi oo ka mid dhakhaatiirta aqoonta fiican u leh cudurka kansarka ayaa sheegay in sanadihii dambe dalka uu aad ugu soo badanayay xanuunka kansarka ee ku dhaca naasaha. Waxaan soo aruuriyey ilaa 11 kays oo inta badan iigu yimid xaalad late stage, stage 4, stage 3. Sida la socotaan, kansarka laguma daaweyn karo waxa la yiraahdo one discipline, waa the only disease oo maxaa la yiraahdaa, tusaale kale markaa malaria ka hadlayo kale, waxaa suurtagal ah in one internal medicine ama doctor pediatrician uu ku filan yahay, ama as in general practitioner ku daaweyn karo. Laakiin kansarka wuxuu baahan yahay wax la yiraahdo multidisciplinary team oo loo baahan yahay ilaa 4-5 dhakhtar. Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinka iyo halista cudurka kansarka. Cudurka breast cancer ama kansarka oo dhanba waxyaaba Soomaalida qaarkeed ama badankeed ay neglected ay ka yihiin ama ay inkiraan ama aysan ogeynba, waa muhiim sida dhakhtarka ugu sheegay in la xuso oo la soo xuso oo la baraarujiyo oo aad iyo aad uga dhisfacan loo sameeyo. Ugu dambeyn, siyaayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdullaahi ayaa ugu baaqay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka in si wadajir ay ugu shaqeeyaan ka hortagga cudurkan halista ah ee kansarka. Wasaaradda caafimaadka idinka idin shaqeysa, idinkuna waa inaad la shaqeysaan, waa arrinta ugu muhiimsan ee aniga mar walba aan ku celceliyo. Deeqahan dibadaha noogu yimaado wax ay taraan oo la taaban karo oo dhab ah, run ahaantii yes, dad badan bay caawiyaan, waa laakiin maxaan dhahdaa wax ku meel gaara weeyaan. Kuma dhisayso institutions, kuma dhisayaan jaamacado, ma dhisayaan isbitaalo, ku dhisimaayaan waa private sectorka mar walba aan ku celceliyo, iyo publicga hadday iskaashadaan waa meesha ay run ahaantii Soomaaliya laga horumarin karo. Dad badanoo waxaan ugu jiro maskax furan, dad badanoo adduunka la socdo, dad badanoo meelaha
taliyaha ciidanka dhulka ayaa xaqiijiyay in la dilay horjoogayaal muhim u ah kooxda argixisada al-shabaab iyo maleeshiyaad gaaraya 51 ruuxo kadib dagaal ciidanka xoogga dalka ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cumar Axmed Kulmi ayaa warkan si aan baqadaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khasaare xooggan ugu geystay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab tuulada Buulalo ee hoostagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay ciidamadu weerar ku qaadeen fariisin ay argagixisadu ku dhibaateeyeen dadka shacabka ah, waxaana weerarkaasi lagu dilay ku dhawaad 51 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo tiro horjoogayaal ah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sareeyo Guuto Cabaas Amiin Cali oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay doonka lagu dilay in ka badan 51 maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal muhiim u ahaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen horjoogay Cismaan Fido oo maleeshiyada u qaabilsanaa dhanka howlgelinta gobolka Shabeellaha Hoose, horjoogay Muxuudiin Maxamed iyo horjoogaha magaciisu afgarashada ay tahay Timo Weyne. Maleeshiyaadkuna ay meydadkooda ku qaateen gaari dhayna ah oo ay ku aasteen tuulada Buulayar ee Shiqaal oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamaduna ay ka go'an tahay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan warbixin yaroo kooban aan ka bixinno dagaalkii ka dhacay doonka oo u dhow Afgooye. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan aaggaasi si wanaagsan ayay u guteen waajibkoodii. Cadowga yacnii jab weyn iyo dhib weyn ayay u geysteen. Maleeshiyaadka oo isu habarwacday ayaa markii dambe isu yimid, saasay tahayna waa la jibiyey oo waxaan ku raadaa inay soo gudbaan difaacii iyo ciidankii oo meesha joogay way awoodi waayeen. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal gacnaha laysula tegay. Maleeshiyaadka nabadiidka waxaa ka dhimatay ilaa 51 baa la sheegay, laakiin dadku badanaa intaan hubnayo waa 51-gaas. Inta badan dadka waxay sheegaan in tiradu intaas ay ka badan tahay. 51-ga annaga aan ognahay waxaa dheer, kuwaas waxay ku qaateen gaari dhayna ah ay meydku ku aruuriyeen ay isdul saareen sidii jawaabka boliiskii oo kale. Tuulo Afgooye ka xigta waqooyi galbeed ayay ku aasteen. 51-kaas oo nabadiidka waxaa weheliyey laba qof oo magac weyn ku leh shabaabka dhexdoodii in lagaga dilay. Labadaas oo miisaankoodii aada ugu weynaa meesha waxayna kala ahaayeen Sheekh Muxuudiin Maxamed iyo Timo Weyne ay ahaayeen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadii ku geeriyooday dagaalkaasi ay ahaayeen mujaahidiin jihaad ku dhintay oo guul u soo hoyay qaranimada ummadda Soomaaliyeed, kuwa noolna ay mudan yihiin in abaalmarino muhiim ah la guddoonsiiyo. Anagu dabcan meel dagaal uu ka dhacay khasaare la'aan ma imaanayso, waxbayna soo gaareen. Laakiin ma aha sida warbaahinta aan ka arkayno sheegayaan, maaha wax jira maaha. Ciidan waa naga dhintay, laakiin ciidan aad u yar bay ahaayeen, dhowr qof ay ahaayeen. Ciidankaasi Allah unaxariisto dad mujaahidiin oo jihaad ku dhintay bay ahaayeen. Guul weyn ayay gaareen, ammaan weynay leeyihiin, waa abaalmarin bay leeyihiin. Arrintaasi ayay waajibkaasi ay guteen inay difaacaan dalkoodii oo ay ka difaacaan nabadiidkan oo haddii jeer mataqaana ay ka shaqeeya in ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taliyaha ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay warbaahinta inay joojiyaan wararka been abuurka ah oo ay ka faafinayaan ciidamada qalabka sida, waxa uuna tilmaamay inay habboon tahay in ay la soo xiriiraan cidda u qaabilsan howlahaasi ciidamada. Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay casharo lama ilaawan ah ay ugu dhigeen
kooxaha maleeshiyada argagixisada arxanlaawayaasha al-shabaab tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin danniga baallow, basro, garasweyne, muryaale, deegaanley, buula ido, beledul amiin, alifow, baqdaad, buulayarey, kaxarow oo dhammaan ka wada tirsan gobollada shabeellooyinka. Cumar maxamed kulmiye, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxay deeq raashin ama deeq gargaara gaarsiisay dowladda dalkaasi. Axmed Cumar Mooye ayaa warkan sii eegaya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan oo kaashanaysa jaaliyadda waddankaas ayaa 25 tan oo deeq gargaar ah oo ay ugu gurmanayaan dadka ku hanti beelay fatahadda waddankaasi ka dhacay ay ku wareejiyey dowladda Koonfurta Suudaan. Munaasabadda wareejinta deeqda raashinka oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan iska soo ururiyeen ayaa lagu qabtay magaalada Jubba ee caasimadda dalkaasi, waxaana ujeedku ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay garab istaag u muujiyaan dadka reer Suudaan ee ku hanti beelay daadad ku rugmaday Suudaan. Wareejinta deeqda raashinka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, wasiirka arrimaha baarlamaanka, wasiirka warfaafinta iyo madax kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Waxaana deeqda ku wareejiyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi, Ambassador Xuseen Xaaji Maxamed, madaxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee deeqda soo ururisay ayaa iyaguna goobta ku sugnaa. Deeqda ayaa waxay ka koobnayd 25 tan oo raashin ah oo noocyadiisa kala duwan ah, waxaana la wareegay oo ugu mahadceliyey dowladda shacabka Soomaaliyeed madaxweyne ku-xigeenka Suudaan. Wuxuuna ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi kaalinta ay mar walba ka qaataan u gurmadka walaalahooda Koonfurta Suudaan. Munaasabadda lagu dhiirigelinayay dufcadii koowaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sidoo ku soo waramaya wariyahayaga Cabdirsaaq Maxamed Axmed. munaasabadda oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay dufcadii koowaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Islaamiga University xarunteeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan galmudug, aqoonyahanno waxgarad iyo xubno matal iyo qaybaha bulshada. madaxa jaamacadda Islaamiga University fariicada magaalada Gaalkacyo macalin maxamed xasan xariiri ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda. waxaa nasiib badan qof inta waxbarasho bilaabay heer ka bilaabay heerka alla subxaana watacaala u makanay inuu dhameeyo aad ayuu nasiib badan yahay. maxaa yeelay waxaa qada jabinaysa hadda arday cadadkeed gaaray 16 arday 16 arday waxaa ku bilowday waxay gaaray 700 ku dhow ay ahaayeen ardaydii bilowday oo fasalka fadhiisatay. sidoo kale qaar ka mid a madaxda jaamacadda Islaamiga University ayaa iyaguna halkaasi ballanqaadyo waxbarasho uga sameeyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacaddaas. maraaxiisha waxbarashada kulligood jaamacaddu way leedahay, marka darajada middaan ka sarreysay in labadaas arday kuwa kale oo danaynayo iyaguna daraasadaas inay sii wataanna in muxuu ahaa iyaguna takfiid loo sameeyo intii suuragala. intaa waa dhiirigelinta. waxaan isleeyay jaamacadda waa jaamacad ahli ah, reer Gaalkacyo, xukuumadda iyo shacbigaba waxay u baahan tahay inay muxuu ahay taageeraan. munaasabaddan ayaa intii socotay waxaa ka hadlay waxgarad iyo aqoonyahano kala duwan ka socday jaamacadaha dalka qaarkood, waxaana ay ka mahad celiyeen horumarka waxbarasho ay ku tallaabsatay jaamacadda Islaamiga University iyagoona hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda. gunaahadkii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo xildhibaan Yuuris Maxamed Shaare, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, waxayna bogaadiyeen dadaalka iyo horumarka waxbarasho xilliyadii u dambeeyey ka jiray guud ahaan gobolka. waxbarashadu ama islaami ha noqoto ama maadi ha noqoto, islaamiga xoog badan oo waxa weeye waa diintii aanu ku dhaqmaynay, laakiin in la barto maadigana way fiicanta. haddii aadan waxaa qoran waxna qori karina waxaad noqonaysaa man laa yanfacu nafsi walaa yanfacu ghayri. waxaan halkan hambalyo oga dirayaa dufcadii koowaad ee jaamacadda Islaami oo maanta faraceeda koowaad soo baxay. waana fursaddaas oo ah maanta in wejiyo qurxoon oo dad badan oo aan tacaamul wanaagsan ku naqaanay maanta ka soo baxaan degmada Gaalkacyo, dadkaas oo aan isleeyahay dhinaca jaamacaddaas ee maanta ay qaaday oo Islaamiga inay noqon doonto garsoorka magaaladan wax badan ka beddelno. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
وتاي مركنا وركا سومالي ذكا بحسن دالكا كفر أفريكا يا وحالو قصو ورمي يا إن لبنين أولا شايدات كامدو لسو تاقي محكمة كوا أولوغو أدين يو إني ديلو جيستين نين بيرلي آه دالكا سي كفر أفريكا درينكا يا كعسنا جنعيه محكمة دا أيضو لسو تاقي لبا أدين وكسو جيدات كامدو وكسو مغينة محكمة دا كفر أفريكا كوا أصو الله يستو ديل كانين عدانا وبيرلي آه kaso markii la kiciyay xisado midibta koora 26 sano kadib dhamaadka midibka la soo caa ciidamada amniga ayaa aad u adkay xarunta maxkamadda oo ku taala magaalada lagu magacaabo San Akala waxana la isugu geeyay gawaarida kala erya dadka isku soo baxay rabshadaha wata ka hortaga si looga baaqsado in foodo ay ka dhalato isku soo bax halkaasii ka dhacay dilka Bredin Honor waanin cadaan ah oo meedkiisa la jirdilay isla markaana si xun loo jarjaray ayaa laga helay isagoo ku xiran meel u dhow beertiisa oo ku taala gobolka Free State waxaana arintaasii dilka ay dhalisay rabshado bilowgii bishan beerleyda kulul gobolka Free State ama dadka cadaanka ka soo jeeda ayaa dawladda ku eedeeyay inay ku guuldareysatay inay ka difaacdo dambiyada rabshadaha wata waxaa maanta ay banaanbaxyo ka dhigayeen gobolka arintaasi ka dhacday tan iyo markii uu dilku dhacay maxkamada ay maanta isugu soo baxeen taa oo la horkeenay laba nin oo loo heesto inay ka dambeeyeen dilka ninkaasi dhalinyarada ahaa ee beerleyda ciidamada booliska ayaa kala dhex galay dadka beerleyda ah ee Careysna iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga EFF oo doonayay ama u dooda xuquuqda dadka madaw dalka Yemen waxa laga soo sheegay ama lagu soo warramay in dhinacyada ku dagaalamaya bilaabeen inay isdhaafsadaan maxabiista ay kala qabsadeen dalka Yemen ayaa maalintii labaad waxa ka socda isdhaafsiga maxabiista ay kala heesaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen kaasi oo horseed ka tahay hay'adda bisha caasa maxabiista oo gaaraya 1800 ruux ayaa maalintii shalay ahayd waxa diyaaradii ugu horeysay maxabiista ka qaaday magaalada Cadan oo ay maamulaan dawladda caalamku aqoonsan yahay isla markaana geysay dhanka magaalada Sanca oo ay maamulaan xoogaga xoojinta ilaa iyo hadda 700 maxaabiis ayaa la isku weydaarsaday tan iyo markii uu walgalka bilowday ayaa lagu yiri warka soo baxayada ay hoggaaminaysa hawshani dalka Yemen ayaa waxaa ka socday dagaalo xoogan tan iyo sanadii 2015kii waxaana tan iyo muujinaysa in rajo cusub oo nabada ay horseed u yihiin iyadoo dhinacyadan ay u sii socon doonaan wada hadalada u dhaxeeya gudahan dawadayaal inta ay noogu idin lahayd warkii habeenood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuu idin kaga imaanayay habeenimada warka waxaa idin akhriyay anigu Cabdullaahi Maxamuud Amin Cabdullaahi Qorshe aniga iyo asxaabta kala qayb gashay maanta isku duuban waxaan kaga tagayna sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.